waddanka Suudaan oo ka socday dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa waddankaasi waxa ku xaniban Soomaali badan iyadoo qaar kood ay u talaabeen wadamada dariska la ah waddankaasi mid ka mid ah Soomaalida ku xaniban xuduuda u dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa sheegay in Soomaalida halkaasi ay ku haysato dhibaato aad u badan isla markaana dawladda Soomaaliya ay ku codsanayaan sidii loo soo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee Suudaan iyo xuduudaha ku xaniban. Waxaanu tagnay muxuu ahaa magaalada Qadaarif ee xadka la leh Itoobiya maalintii bishii ahayd. Anu waxaan tagay maalintii Khamiista ee bishii ahayd 20, laakiin dadkii ugu horeeyay tagay waxay tageen maalintii Arbacada oo bishii ahayd 19, maalin bay ku sugnayeen. Maalintii ku xigtayna way ka baxeen oo xadka ayay gaareen, inkastoo aad ugu dhibaatoodeen, haddana way ka gudbeen akhiiran. Magaalada waxa ku sugan Soomaali aad u fara badan. Soomaalida Khartoum ka soo qaxda dhan baa ku sugan. Waxa ku sugan arday, waxa ku sugan qoysas, waxa ku sugan dad u joogay barnaamijyadan inay ka dhoofaan ee muxuu ahaa in loo xareeyo muhaajiriinta ama safaaradu xareystaan safaaradaha Mareykanka, Sweden, Germany. Waxa joogay arday iyaguna ku diyaarinaya luqadaha Jarmalka oo doonaya iyaguna in Jarmalka tagaan. Marka dad fara badan ayaa magaalada ka soo baxay oo hadda waxay wada joogaan Qadaarif. Markii aanu ka soo baxnay Khartoum, ammaankeedu aad buu xumaa. Gawaadhi aanu ku soo gaadhnay meeshii laga raacayay, gawaadhidan loo u soo baxay gobollada ayaa nagu adkaa inaanu helno. Marka markii laakiin aanu helnay alxamdulillah, dariiqa wax dhiba kumaan arag, aamin buu ahaa. Ilaa haddon magaaladan joogno waa magaalo aad u aamin badan oo muxuu ahaa aad iyo aad aamin oona tuug lahayn ama tuugtu ay aad ugu yar tahay, aadna uga ammaan badan. Khartuum macal markii amniga ahayd ee aanay waxba ka dhicin, aad bay halkan uga ammaan badan tahay aan joogna. Ilaa hadda cid naga warqabta garan mayno, maxaa yeelay dad fara badan ayaa ku soo diraaya gruubyada ay dadku samaysteen ardayda oo safaaradiiba hadalla soo diraysa. Waxaa soo diraya diblomaasiyiin kale oo Soomaaliya wax soo qorqoraya, wax soo diraya, laakiin ilaa hadda wax dhaqaaqay iyo dhaqdhaqaaq maanu arag. Waxaa xusid mudan in dowladda Jabuuti ay tahay dowladdii ugu horreysay ee dadkeeda kala baxda, ee safiirku ka soo qaaday ardayda Khartuum ilaa uu kala baxay xadka, aana cidna waxba weydiin. Laakiin annagu waxaa nahay dadka ugu dhibaataysan ee muddo 10 cisho wax ku dhow xadka qaar ku cadiban yihiin. U doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeenna.